aniga ku hadlaya magaca dahabshiil group waxa maanta sharaf ballaaran oo ah inaannu ka soo qayb galno jaamacadda Ibrahim Barre University oo maanta halkan lagu daafuray run ahaantii sida qadar sheegay waxaanu ahayn shirkadii ugu horeysay ee markii Ibrahim Barre ku fikiray jaamacadda tan noqotay shirkadii ugu horeysay riixday arinta riyadiisii la rumaysay ayaanu ahayn waxaanu mar labaad sheegaynaa jaamacaddaas inaanan kala hadhaynin wixii taageero ay uga baahato ay nooga baahato inaanan kala hadhaynin sida muuqata jaamacaddu waxay ku taalaa location ama meel haddeebeed kale ay kulminaysa magaalooyin fara badan oo secondary form 4 leh oo ardaydeeda ay taraag u geli jireen Burco, Hargeysa, Boorame, meel kasta ay u geli jireen marka waxay ku taalaa location run ahaantii aad iyo aad u muhiim ah oo ardaydii halka wax ka baratay ay helayso jaamacad duleedkeedii noqotay waxay kaloo dawo ka tahay reerka saddex xaruuri uga baxday form 4 ee aan Burco u rari karayn amaan Hargeysa u rari karayn aan biilin karaynin ayay dawo u tahay inay halkan duleelkeeda wax ka dhigtaan jaamacaddu waxay u faa'iideynaysaa ummad fara badan oo nawaaxig oo dhan ah tayada jaamacadda waxaan ku talinayaa in la ilaaliyo oo arday wixii form 4 ka baxay mooyaa aan qof walba la qorin ardayga haddii alif ka maqan yahay jaamacaddu tayo yeelan mayso macallimiin xulo baan ku talinayaa haddaan nahay shirkadda dahabshiil group in jaamacaddu yeelato macallimiin xula dabadeed gudaha inaan lagu xiro jaamacadaha kale oo ay correspondent la yeelato waxaan kaloo soo jeedinayaa jaamacadda in loo sameeyo guddi adag oo loo soo joogsanayo oo dowlad iyo ganacsataba usoo joogsanaysa ha loo sameeyo adeega jaamacadda ha noqdo mid loo siman yahay aad baan markaa u dardaarayaa jaamacaddu ha noqoto mid ardaydu siman tahay mid waxbarashadeeda loo siman yahay mid ay tahay mid dadku ka wada faa'iidaystaan ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa jaamacaddu waxay u baahan tahay si ay u kobocdo jiil balaanbiyi nooga dhiga naguma dara haddaa doontaano balaanbiyiga jaamacadda waa in jiif lagu kordhiyaa ardaygu markuu dul fadhiyo jaamacadda ee uu ka soo toosayo ayuu aad wax u bartaa laybrarigeeda hagaajiya haddeebadakee noocyada kala duwan sidaa suldaan yuusuf yidhi inoogu dara qayb shareecada islaamka inoogu dara midka waan soo jeedinaynaa inaa ku dartaan shirkadda dahabshiil group haddaanu nahay waxaanu idin sheegaynaa jaamacadda inaanu idin la barbar taaganahay haddii alla idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.